madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi oo ka hadlayay magaalada gar adag ayaa waxa uu qumbulado iyo madaafiic halis ah ku dhuftay ninka lagu magacaabo garaad jaamac garaad cali oo loo yaqaano gala dagaalka kaas oo hoggaaminayey kooxaha huwanta ah ee rabshadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka waday deegaanno ka tirsan dhankaas iyo bariga gobolka soola madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa waxa uu tilmaamay in marka uu ku sugan yahay gar adag uu si weyn u, u kifaaxo islamarkaana uu dareemo in uu yahay hogaamiye dad dal iyo deegaanbale waxa uu sheegay in gar-adag iyo meelaha kale ee la midkaah ay taariikh weyn u leeyihiin dadka reer somalilan islamarkaana waxa uu sheegay in taariikhdaas ay danaynayaan inay burburiyaan kooxaan ogeyn waxa rasmiga ee ay qabanayaan ninka lagu magacaabo garaad jaamac garaad cali oo loo yaqaano gala dagaalka ayuu sheegay in ay dadkiisa iyo kooxihiisa huwantaahiba ay ka xanaaqaan taariikhda gar-adag mararka qaarna wuxuu sheegay in taariikha beena ay u sameeyaan sidoo kalena ay sheegtaan in ay iyagu lahaayeen madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa yidhi haddii ay lahaan jireen kooxaha huwantaa may hadda yimaadaan yaa u diiday yaase ka qaaday taas oo muujinaysa inninka lagu magacaabo gala dagaalka uusan ka jawaabi karin madaxweyne muuse biixi cabdi waxa uu sidoo kale sheegay in gala dagaalka iskwahay, la isku haysto halka uu ka soo jeedo wuxuuna sheegay in dhaqanka reer somalilan ay si weyn isha ugu hayaan baaritaanna la rabo inay ku sameeyaan dhanka dhaqanka la xidhiira ninkan iyo halka asalkiisu uu yahay taas oo ka dhigaysa in si weyn loogu baahan doono baaritaano waa weyn oo muhiima madaxweynaha somaalilan mudane muuse biixi cabdi intaas kagama uusan harin marka la fiiriyo ninkan lagu magacaabo gala dagaalka balse taas beddelkeeda waxa uu sidoo kale ku eedeeyey isla markaana uu sheegay in loo baahan yahay in uu iskeeno fagaaraha dagaalka madaxweyne muuse ayaa waxa uu sheegay in isagu uu tegey furimaha hore ee dagaalka sidoo kalena uusan hadda ka dhammaan doonin marka la fiiriyo furimaha dagaalka waxa uu ugu yeedhay ninka lagu magacaabo garaadgala dagaalka in si toosa uu uga soo hadlo ugana jawaabo dhammaan ba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee hor yaalla iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu jiro xilli iyo wakhti ay tahay in si bareer ah looga fakaro tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan madaxweyne muuse biixi cabdi ayaana waxa uu sheegay inuu ka fakarayo tallaabooyinka xiga ee la xidhiira dagaalka huwanta iyo sidoo kale arrimaha saameynta ku yeelanaya isaga oo qalinka ku duugay in marka laga hadlayo caqabadaha kala duwan ee hor yaalla xukuumaddiisa cidda ugu muhiimsan ayna isha ku hayaan ay tahay kooxaha huwantaa taas ayaana bannaanka soo dhigaysa in lagu jiro xilli iyo wakhti ay tahay in si adag looga fakaro tallaabooyinka qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanadooda gaarka gala dagaalka tallaabooyinkan waxa ay ku yihiin dhimbilaad adag iyo sidoo kale madaafiic uusan u hayn jawaab rasmiya iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu jiro xilli iyo wakhti aada muhiim ugu ah dhankaas iyo marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan ee somalilan bulshoweynta reer somalilan waxay laftirkoodu isha ku hayaan islamarkaana ay dareensan yihiin qorshayaasha iyo go'aanada kala duwan ee ay sida dhabta ah uga fakarayaan iyo marka la fiiriyo tallaabooyinka gaarka ah ee saamaynta ku yeelanaya dhankaas iyo xukuumadda somalilan bulshada gobolka sanaaga ayaa si milgaleh u soo dhowaysay madaxweyne muuse biixi cabdi sababtoo ah waxa uu ku calaamadaysan yahay astaana u yahay qarannimada somalilan madaxweyne muuse biixi waxauu astaan u yahay esnam waxauu astaan u yahay halgan waxau astaan u yahay dhiig loo horo shacabkiisa wuxuu astaan u yahay dowladnimada oo qaangaarta wuxuuna sidoo kale astaan u yahay qarannimada somalilan oo si toos ah bannaanka ugu soo baxda waxyaabaha aadka isha loogu hayo islamarkaana ahmiyadda goonida ah la siiyo ayay taasi ka mid tahay iyada oo bulshadu intooda badan ay si dhaba u wada sugayaan madaxweyne muuse biixi cabdi marka la fiiriyo fariinta ay direen bulshada reer sanaag waxa ay mar kale leedahay soo dhawow madaxweyne noo soo noqo oo adiga ayaan ku taageersannahay taas ayaana waxay bannaanka soo dhigaysaa in la joogo xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee guud ahaanba bulshoweynta reer somalilan oo dadka sanaag ay u hadlayaan ay caddayn lahaayeen mawaaqiftooda go'aanadooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda si cadna ay u dhihilahaayeen soo dhawow madaxweyne innaga ayaad namatelaysa madaxweyne muuse waxa uu sheegay in aqoonsiga somalilan la filayo in sida ugu maxquulsan loo soo meelmariyo islamarkaana looga shaqeeyo sidoo kale madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi ayaa waxaa isha uu ku hayaa tallaabooyinka gaarka ah ee la qaadayo iyo sidoo kale go'aannada kala duwan ee ay tahay in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay sii xoojiyaan iyadoo marka la fiiriyo go'aanada iyo arrimaha kala duwan ee saamaynta ku yeelanaya ay ka mid tahay in lagu jiro xilli iyo wakhti ay tahay in marba marka ka dambeysa si adag looga fakaro dhankaas iyo marka la fiiriyo xukuumadda somalilan madaxweyne muuse biixi cabdi waxa uu sheegay in gobolka sanaag aysan huwantu wax saameyna haba yaraatee ku yeelan karin sababtana waxa uu ku sheegay in sanaag ay leedahay dhiiranayaal geesiyaal iyo sidoo kale dhinacyo inay difaacaan si weyn ugu heelan taas oo marba marka ka dambaysa xoojinaysa in gobolka sanaag somalilan oo keliya ay ka talin karto waxa uu sheegay inay jiraan kooxo kala duwan oo dhowr jeer sheegay in sanaag ay rabshado ka abuurayaan balse waxa uu sheegay ilaa iyo hadda inaysan jirin wax rabshada oo gudaha sanaag ka dhacday waxa uu hordhigay bulshada ma is <muchos> weydiiseen sababta yaa diidan rabshadaha yaa hor taagan yaa bannaanka ka diiday waxa uu caddeeyey inay tahay bulshada reer sanaag oo iyadu diidan gebi ahaanba wax kasta oo saamayn ku yeelan kara dhankaas <muchos> iyo gobolka sanaaga <muchos> wuxuuna sheegay in dhaqan dhallinyaro iyo sidoo kale dhallaanba ay si dhaba gacmaha isku qabsadeen islamarkaana ay yidhaahdeen maya <muchos> dhibaato maya guuldarro maya fashil maya ceeb maya jab maya somalilan oo dhibaato soo dhex gasho taas oo uu sheegay inay tahay wax laga baran doono dadka degan gobolka awoowayaasha ee sanaag inay tahay wax laga baran doono dadka degan gobolkii xadaaradda ee sanaag iyo inay tahay cashar laga baran doono dadka isku-duubnida caanka ku ah ee magaalada ceerigaabo ee xarunta gobolka sanaag waxa uu sheegay qabowga iyo sidoo kale dooga gobolku inuu saamayn muhiim a ku yeeshay gobolka isla markaana dadkiisu ay noqdeen dad xadaarad iyo nabadgelyo taas bedelkeeda waxauu sheegay gobolka sool inay saameeyeen buuraha qararka dhagaxaanta iyo taagaga oo ay noqdeen bulshe inta badan rabshad fowdo iyo sidoo kale kicin qaybkaa wuxuuna sheegay taas inay tahay waxa ugu muhiimsan ee ay ka fakarayaan dhinacyadu isla markaana qorshayaasha muhiimka ah ee la qaadanayo ay ka mid tahay in si toos ah looga fakaro arrimaha kala duwan ee saamaynta kule madaxweyne muuse ayaan leenahay soo dhowow mar kale reer saraagna madaxweyne waxay ku leeyihiin soo laabo mar kale dhuuxa wararka amuraha uu idinkugu tala galayna